اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان اوغو هرين ماغيي هو عبد العزيز اوكر مصطفى ان وحان كو هادليا افكا كليهدا نيرسين باجولار ساينس اوف نيرسين ان وحان دمان امهد علين وحان اوغو هرين امهد علين الله سبحانه وتعالى او مانتا نو اوغلااداي ان ان سو غارنو هيركان نغانا دغاي قفكا ان نهي مانتا وحان سيدو كلو امهد علينا دمان انيغو كو هادليا afka een galaaskeena waalidiinta macallimiinta barayaasha jaamacadda balaasma oo runtii nagu soo bixiyay juhdi waqti fara badan yaani na soo gaarsiiyay heerka maanta taaganahay een waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa dhamaan intii yaani maskax iyo cilmi iyo aqoon intaba yaani nagu bixisay inaan soo gaarno heerka maanta gaarsiisanahay waxaan sidoo kale aan rabaa inaan halkan yaani aan ka yiraahdo waxaa jira dad fara badan aan isla soo bilownay galaaska maantana allah subxaanahu wa tacaala uu naga jeclaaday waxaa jirta gabar naga mid ahayn ayaan iyo wiil naga mid ah walaalkeena maxamed waxaan leeyahay iyagana allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ilaahayn waxaa ka baryeenaa in maalinkeenan uu naga dhigo maalin aad iyo aad u farxad badan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh